حولالو ان قبلو ما عاني بيا يا لا يا ماشي حساباتها يا اسمه ايزي فان تطبع هذا وحاك يسوى قري او انا ورا فرح سنة عدي وقفك فرح سنة كلا ورا الدون بيت شوبنا كل انت وانا اكسان اقيرت فراه بدن sida taxana ugu xiran barnaamijyada xisaab badan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan waan idin salaamayaa waa anigoo daaka saara xaskar ah oo sidii caadada inoo ahayd barnaamij aad u xasaasi ah idiin wada fanaanada deeqa afro ayaa waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya siisay channelka ama youtube-ka lagu magacaabo lakaha media brada horta marka ugu horeysa waan ugu hambalyeynayaa youtube-kaas muuqaalka aadka u quruxda badan leh iyo weliba xogo badan oo soomaalida ka qarsoon amaba si khaldan ay u fahmeen ayay soo tabiyeen iyagoo weliba daboolka ka qaaday wax badan oo laga fahansanaa fanaanada deeqa afro horta intaynaa barnaamijkeenna duruucdiisa u daadegin waa daaki saalax askar oo si naxariis leh iniiga codsanaya youtube-ka kanaalka halkaa iniiga muuqda ee ku qoran tahay nasiiye inaad ku dareertaan oo aad ku caawisaan subscribe fadlan waxaan maaliya adduuntoona kaagaga baxayn oo aanay dhibaato aanad kala kulmayn oo walaalkaana ku baahi baxayo ma aha inaad ka hagratee waxaan si naxariis leh mar iyo lababa iniiga codsanayaa waa inta xurmad iyo qadarinta ii hayse inaad kanaalka booqataan oo subscribe saartaan haddaynan intaa isu qaban karayn maxaynu kaloo isu tari karaynaa intaas waa iga codsi weliba kanaalka waxaa idiin daadihinayaa wiil dhallinyaro ah oo muuqaallo qurux badan iyo brograamo iyo weliba barnaamijyo aad u qurux badan idiin daadihinaya linkigana xagga hoosaan inii soo dhigaya insha allah biidinillaahi kariim inta keliya iniiga baahan yahay wax kale ma aha inaad dollar iyo diinaad siisaan ma aha keliya inaad kanaalka booqataan oo halkaa cas tuujisaan waa sabskraibkii ayuu idinka baahan yahay haddaanse intaa kaga gudbo maxaan maanta idin wadaa soomaalidu had iyo jeer waxaa iska dhigtaa waa badankoodee dad wanaagsan wax wanaagsan oo aan sidaa u sii xumayn ayay sii halleeyaan wixii qalloonaana waabay sii qalloociyaanba salaamaad kulli caafaad فقدان متاعي تيكولا فقام بي فرحنا لسو قلي وحن فايدة وشرين أين كوب لوني فنانة الدقة أفرو أيها وريس حيسة بدن owaliba dhinacyo badan taabanaya oo weliba daaha ka rogay xogo badan oo soomaalida ka qarsoonaa siisay youtube-ka lagu magacaabo lakaha media brada weliba waraysigaasi bulshada soomaaliyeed ee khaladka ka aaminsanaa deeqa afro iyo ficiladeeda wax badan ayay ka fahmeen oo weliba uu daaha ka qaaday waa inta saaxiibulcaqliga ahe anigagan in arkaya waraysigaas wax badan aanan ogeyn ayaan ka dhadhansaday horta marka ugu horeysa fanaanada deeqa afro caqligeeda iyo hadalkeeda iyo qaabkay u garnaqsanayso wallaahi markaan eegay fanaaniinta kale waa ay ka duwan yihiin weliba waxaa la yidhaahdaa fanaanba fanaanka uu ka cod macaan yahay marka uu heesayo waa cod macaan yahay laakiinse markuu hadlayo hadalkiisa caruurta ayaa ka dararto maba dhagaystaanba laakiinse waxaaba beeniyeyba fanaanada deeqa afro markay hadlayso waxaad dareemaysaa hadalkeed inuu xigmadaysan yahay inuu miisaaman yahay inay garnaqsanayso iyadoo dumar ah waa inta saaxiibulcaqliga ah ee ka madax bannaan qabyaalad iyo cufi iyo weliba shaqsi weerar iyo juhala way fahmayaan deeqa afro laba muuqaal oo ay duubtay saameyn weyn ayay ku yeesheen guud ahaan geyga soomaalidu degto waa muuqaalkii ugu horreysay heestii ay dhowe bardhoweed soo saartay heestaas oo qaab khaldan ay maryaha isaga qaaday iyadoo qaawan ay ugu jirtay soomaalidu iyadoo aan hubsanin oo weliba qofku dumara aan la talin inuu tusaale ahaan qof marka khalad ku aragto xaq waxaad u leedahay qofka inaad tiraha waxaa iska daa laakiinse xaq uma lihid inaad caydo inaad wax ka sheegto xaq uma lihid diintu kumay bannayn gabadhan
markii ay heestaa khadna doogtay Soomaalida suuxin ayay u caayeen wa muqaalkii hore ayaan ka hadlayay isla markiiba waxay siisay wareysi xiiso badan oo dhinacyo taabanaya TV-ga qaranka Soomaaliland waliba qaybtiisa Sweden wareysigaas ayaa waxa iga muuqanaysa iyadoo garnaqsanaysa waxay tiri anigu waan khaldamay bashar baan aan u ahayna khalad khaladkaas sameeyo dumarna waan u ahay mana diidana inaan khaldamay laakiinse waxaa la yaab mudan dadka caaya inay caayaan xaq may gu leeyihin xaq waxay gu leeyihin in caqli celiyaan oo inasteexeeyaan laakiinse xaq uma laha inay caayaan waa ruteed xaq buma laha inay caayaan dan kale waxay tihi dadkaa waxa iga sheegaya hata badankoodu waxaan anigu aan samaynayo wax ka xun bay samaynayaan waana isla quman yihin waana ruteed maxaa ka xun taaruku salaad qof bilaa salaad oo aan tukanayn taaruku salaad ma cid ka xun baa jirtaa waxaa laga yaabaa 180 jir dadkaa wax ka sheegay iyaga inaanu ilaahayba foota u dhiginba uu leeyahay gabadhaas maxay isu qaawisay muslimnimadaada maxaa cadaynaya hataada salaadba tukanba ba su-aashaa isweydii gabadha qofkaa dumar ah haddaynu muuqaalka hore ay duubtay aynu ka soo gudubno imika reed nudan qoyin waxay muuqaal xiiso badan oo dhinacyad badan taabanaya siisay youtube-ka lagu magacaabo lakaha media brad youtube-kaas oo xoogo badan oo inaga qarsoonaad daaha ka rogay su-aalaadka uu weydiinayay amaba uu doonayay inuu bulshada soomaaliyeed u soo bandhigo waxaa ka mid ahayd ka warran arrintan markaan dhinto geed ha laysaado maxaad uga jeed horta marka u horeysa muuqaal bay dhowaan soo duubtay deeqa afro oo ay leedahay haddii aan dhinto iyadoo la dardaarmaysa bulshada soomaaliyeed haddii aan dhinto yaan lay aasin oo god laygu ridin in lay samayn layna kafnina waa in laysaaraabay tiri geed dushii soomaalidu sida lagu yaqaano markay arkaan waxay la yaabeen ama khalad ula muuqdaa ma yidhaahdaan waxaan maxaa qofkan ku kalisay maxaa sabab u ah muxuu waxaa ku keena ma yidhaahdaan markiiba way kula boodaan cay iyo dagaal iyo waxay doonaan iyagoo isla quman waana khalad tusaale ahaan qofku markuu hadal khaldan ku yidhaahdo war waxaa maxaad uga jeeddaa maxaa waxaa kugu kalifay inaad tirahda weeyaan si aad u ogaato qofku waxaa u samaynaya gabadhan waxaa u samaynaysana waxaa daaha ka rogay oo weliba daboolka ka qaaday youtube-kaas waan u mahad celinayaa xogtaa uu inoo soo bandhigaya gabadhan waxay ku jawaabtay markii su-aasha weydiiyey ninka daadihinaya youtube-kan waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waa qof dumar ah qofkaa dumara ma garanaye ayaa waxaan raacay bay tiri qof faamiligeeda ka mid ah waa maamon weyno faamiligeeda ka mid a maamulanaya markii aan raacay qof la aasayaan ka qayb galay qaabkii loo aasayay meesha la gelinayay markaan arkay cabsi badan baan dareemay bay tiri cabsi badan ayaan dareemay maalintaa wixii ka dambeeyeyna waa hadalkeeda saan ka dhadhansaday anugu maalintaa wixii ka dambeeyeyna qabri oo dhan waan ka baqayay iyo aasba anigoo micnaha ay uga jeedaana wax kale maaha maalintaa wixii ka dambeeyey su-aalaad badan bay isweydiisay oo ahayd halkan maxaa kaaga horreeya meesha la iskalinaya markay eegtay iyo waxaanay samaynayso markay eegtay farqi weyn baa u dhexayna cabsi bay darantay bal har su-aal isweydii imise fanaan ama walba dhanka dumarkaa baan ka hadlayaa oo maryahaba dhigta oo maalin walba intay isqaawiyaan meelaha yaacabaa jira oo say doonaan u dhaqmaan miyaad aragta fanaan quroo ka dhidhiyaysa ama ka damqanaysa oo ama ka baqaysa waxaa qabriga uga horreeya ama ka hadlaysa maba ogaba inay dhimanaysaba waxay moodaysaa inay noolaanayso iyadoo sidaa u faysbadan intay nolosha adduunyadu harsan tahay gabadhan qabriga ka baqaysa iyo acmaasha ugu horreysa miyaanay qof ka wanaagsan ahayn miyaan ahayn qof iimaan qaba miyaan ahayn waxaad fahmaysaa qofkan dumara inay dhowdhow tahay keliya waxay u baahan tahay xagga diinta ayay naaqus ka tahay caaqli celin bay u baahan tahay iyo weliba in la saxo laakiinse in la caayo uma baahna waa sidaan anigu fahmee arrinta labaad ay tiri waxay tiri hadalladeed markaan dhegaystay waxay tiri dadka qaar baan waxaa ka maqlaa bay tiri annaguba inaanu dhimanayna waan ognahay haddana waan iska faraxsana bay dhacdaa markaa waxay tiri deeqa afro qabriga ma waxaa kaaga horreeya tiri caaniyo biyo xisaab baa kaaga horreysa bal ilaahay baan kugu dhaashay su-aashaa isweydii maxaad ka fahmaysaa hadalkaa gabadhaas oo leedahay maxaa kaaga soo baxaya waxaa kaaga soo baxaysa qofka dumara inay tahay qof ilaahay ka baqaysa oo cabsi dareemaysa qofkuna intuu baqdin dareemayana waa qof dhowdhow waxaa ka xun qofku aan baqaynba
oo aan ogeyn la dhimanayaba oo maalin walba macaasi ku dhashila qofkaasi fog keliya waxay u baahan tahay qofka in loo caqli celiyo loo nasteexeeyo wax loo sheego oo lagu yidhaahdo saaya saasme weliba waxyaalaha ku jirta iska jaah ilaahay u tabad celi keliya intaas u baahan weliba qofka dee u sheegayana ajar iyo xasanaad wanaagsan ka helayo waana sida diinteennu tiri diinteennu maaha dagaal maaha cay maaha iyo weliba weerar maaha cagajuglayn maaha iyo weliba khasab maaha diinteennu waa nasteexa lagu yidhi war qofka markuu taalo salaadka yahay waa inaad u sheegtaa tiraa salaada tuku waa inaad caqli celisaa salaadlaa ma wax ka xun baa jirta wax ka xun ma jirta marka rur laysu sheegayo weliba soomaalideeda marka la eego boqolkiiba sagaal iyo sagaashan maba tukadeenba inta tukataana salaadada saxa umaaba gabagabadii anigoo daaka saalax askara aragtida aan ka qabo gabadha deeqa afro markaan hadalkeedii qiimeeyey waa qof wanaagsan oo ilaahay ka baqaysa keliya way dambaabi kartaa waa bashar dembiga bashar baa loo yahay waa qof aan dambaabin allada kuma noolaa ilaa macal ambiyadii baa dambaabi keliya waxay u baahan tahay qof u caqli celiya oo saxa fursaddan dahabiga anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan ugu baaqayaa fanaanada deeqa afro waxaan leeyahay walaal maxamide toosi baad u baahan tahay weliba waa dhowdhowdahay meel fog ma joogtide keliya waxaad u baahan tahay wax ku soo celiya ilaahay qabriga waa run in qofku isagoo salaad tukanaya oo soomaya oo cibaadaysanaya xataa inuu ka baqa weeyaan weeye nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin uu ilmayn jiray inuu wadoognay tahay taam cid baddaa ka saaran tahay maxaad u malaynaysaa inagoo bashar ah oo weliba soomaali u ah inaynu imlayno oo cabsi daraynaa waa muhiim tobanka qof ee aakhira ilaahay harkiisa harsanayana waxaa ka mid ah qof ilaahay gartu ooye adduunyada marka ku noolaa inaad ilaahay ka cabsatana aakhira iyo adduunkiba waad ku liimaanaysaa wallaahi waan kugu hambalyanaya arrintaa iyada ah waan kugu hambalyanayaa laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaad ilaahay u toobad celiso inaad kabadayso heesahan iyo waxaa ku jirtaba inaad hataataad heesayso adoo asturan hees muusiga waa la xaaratmin waan ogahay laakiinse iska daacwarada jirkee timahaaga oo aad qaawiso waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyne kabaayirka ah waa iga talo walaaltinimo dunyana kaaga gadooni maayo arrinta soomaalidan ku caayaysana deg ha u dhigin iyagiibaa jirka sii laalaaday fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan ugu hambalyaynayaa muuqaalkaa quruxda badan leh iyo weliba xoogaha qarsoonaa iyo weliba khaladka laga fahansanaa deeqa afro ee uu daaha ka qaaday ee daboolka ka qaaday waxaana leeyahay go forward shaqo aad u wacan baad qabatay oo bulshada soomaaliyeed u soo bandhigtay waxaan kaloo bulshada soomaaliyeed u sheegayaa war ilaahay ka baqa qofka bini'aadamka markuu khardamo khaladkiisii ha ku sii xumaanina oo jar ha ka sii tuurina oo ha odhanina mar hadduu khardamay iyo ka sii tuura jar oo weliba caaya waa ceeb weeye taasu waa sidaan anigu aaminsanahay gebagabadii sidee ayaad u aragtaa hadallada ka soo yeedhay deeqa afro iyo aragtideeda fadlan aragti caafimaad qabtay la wadaag barnaamij daadiyu waa anigoo daaka saalax askar ah intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonno wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu